marka la soo dhawaada daawadayaal qodobadii dabcanaad idiin dulmaray ayaan iminka si toosa u gudagalayaa waxayna ku bilaabaynaa sida aad ku maqlayseenba barnaamijkeena guddiga dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo sidoo kale guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta waddanka ayaa muqdisho kulan ku yeeshay. Ajendaha kulankaasi waxa waa sidii loo xoojin lahaa hanaanka federaaleynta ee waddanka. Guddiga dib u eegista ee dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta ee dalka. Kulanka ayaa ku saabsanaa dib u eegista dastuurka iyo ballaarinta hanaanka federaaleynta dalka, waxayna iska xog wareysteen waxyaabihii u qabsoomaya qodobada haatan hor yaalla. Guddiga ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ku sameeyeen habraaca xuduudaha dowlad goboleedyada degmooyinka iyo sohdimaha Soomaaliya la wadaagto waddamada dariska la ah. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan iyo xuduudaha iyo federaaleynta Khaliif Cabdikariin Maxamed ayaa sheegay in kulanka laga soo saaray habka ugu wanaagsan ee lagu sameyn karo magacaabista degmo ama gobol taasi oo ku saleysan tirada badnaanshaha dadka, dhaqaalaha, xuduudaha iyo afti dadweyne oo loo qaado. Waa wax loo baahan yahay in la ogaado xuduudaha gobolada degmooyinka iyo sohdimaha Soomaaliya ay la leedahay dalalka dariska ayay la tahay iyadoo lagu saleynayo dastuurka dalka, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ku ammaanay guddiga shaqada wanaagsan ay qabteen, isagoo sheegay inay soo akhrin doonaan qodobada baarista ay ku sameeyeen. Waan idinku ammaanayaa shaqada aad qabateen, waana akhrin doonaa qodobada aad soo qorteen haddii sidaan mar walba la isku kaashado, waxay wax ku soo kordhinaysaa dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka, ayuu yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qorshaha dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ayaa ah in lagu dhammaystiro inta ka harsan sanadkan si dalka u yeesho dastuur buuxa, kadibna dalku u galo doorashooyin dadweyne marka la gaaro 2020-ka. Haddaba waa kuwan iyagoo si kooban uga hadlaya kulanka ay ku qabteen Muqdisho waxa uu daaran yahay. sameeyo heerku doono ha ahaadee degmo haddii laga hadlayadii dowlad goboleedba tahay, maamulkaasuna waa in uu leeyahay soodimo xadidan oo uu waajibkiisa dastuurka sidiisi waa inuu ishaaraa degmooyinka shuruudda laga rabo mabdaiyan, iyagoo tafsiiran marka dowlad goboleedyada iyaga ay sameeyaan guddigana marka kasoo kontaroolo iyaga isku soo waafaqaan markaas kadib la soo gudba maamul goboleedkaas isaga marka dowladda dhexe ama guddigan intay tagaan degmo ma samaynayaan iyaga marku madax banaan daraasada iyo isku raabitaankooda marka maamulkooda isku soo raaca heer macnaha golada wasiirada iyo baarlamaankooda markay isku soo raacaan meeshaas inay degmo noqon karta markaasa anagana daraas ku samaynaynaa markaasa baarlamaankii dhexna loo gudbinaya taasay noqon iyaga laakiin min alifilayaa haddii reer iyaga moobadaana nuwal ufara waxa samaystay halbeeg guud oo laga duleyn aan jirin ee tala faray ka bixin madaxweyne gudoomiye Khaliif iyo mudanayaasha labada guddiba runta caawa meeshan waqti waxa lagu qaatay waa aad baanan kaga mahadcelinay wax badanna waa idinka faa'iidaysanay insha allah dokumentiga markaan arinno wax badan waa ka faa'iidayna haddii sidaan la iskaga warqabo waxaan isleeyahay wax badan baa faa'iidooyin badan baa un kulli la kala heli doonaa mar kale iyo mar kale waa idin mahadcelinaynaa waa mahadsantiin shirkuna waa noo xiran yahay.